Nais ka tilo nagala ko ang bahiyo بسم الله الرحمن الرحيم عوذ بالله من الشيطان الرجيم وعين السلامة يا قياس الشيخ صلاح وعليكم السلام ورحمة سوري وهذا وعين السلامة يا dashana nabad uraba laakin qabyaala diska daaya muqdishay sooftiin kamayra dagaaladi rabina magati qofki soo wac waa block waa shakhsiga ahaanaa yani shabab shabab muqa gidile ene walaalayga soomaalidu waan salaam ayaa saa u dhintiin bismillaahir rahmaanir rahiim uud billaah mashad arjin waxa la dhahay inta aqli dhaantid u sheekay inta ku aqli dhaantana dhageyso horta walaalkay daahir cali soo waan salaam ayaa walaalkay waxaan salaam ayaa soomaaliyeed walaalayga soomaaliyeed saa u dhintiin saa u wada dhintiin waan wada salaam ayaa kulligiin waan salaam ayaa aniga shakhsi baan ahay mar walba waa hadli jiray kama jiifanin diin islaamka oo lacaynaa kamaan jiifan ene kama jiifanin ene muxuu aha marnaba kama jiifanin qof qaranimada Soomaaliyeed xumeenay dalkaygu rafaadayo South African kama jiifan Jamaad Jeesto dhaha qof aan ka baqay ma jirto dabacseer aan u joojinaynin qof aan u joojinay ma jirto inta binu aadan caytamaay caay u soo galay shakhsi caanaayo aan u joojinaynin marka waxa idin dhila aniga iga shidantaa iyo koofideeda iga idinka ka shidantaa hadalkayga dhagaha u furo annaga Soomaali baynu nahay waxaan u soo qaxnay wadamo Ismaaleed Islaameed mise Islaameed mise Islaameed saa u taqaanaanba waxaan nahay dad walaal ah ko waxaan walaal ku nahay diinta walaal ku nahay labo waxaan walaal ku nahay Soomaalinimo aan walaal ku nahay saddex waxaan walaal ku nahay Soomaalinimo marka walaalayga Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa comment waa qori kartiin dad waa cayn kartiin sawirradu waa isku dhidhijin kartiin laakiin ma hadli kartiin si wadaninimo ah oo Soomaalinimo ku jirto ma hadli kartiin waa may wuu yar yahay qofkii wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo shakhsinimo u hadli karo wuu idinku yar yahay saakay ilaa shalay ilaa saakay aan fiirinayay ra'yiga aad idinka leedihiin iyo sida aad idinku u hadlaysiin
هنكينا ما دافا قبيالت هنكينا ما دافا شخصي اد عينيسين مركا قفكا عايتم حالي هذا بالير هذا عواني هردد كاكا عواني هردد كاتوسا هردد كجرتيني هردد كاتوسا داير عبد الله علسو وانين ويب سايد لي وانين شخصي قو دونا كهالي كرو إذن قساسو وحا إذن قساسو إذن مدينة إذن قساسو ما يفعنتين سور كي ساتان سو سارتو إيه هاتان سي بورغريو إس أبتي مي أسشان لكن أي محاي قسايو سو مالي نمدى قساسو قبيل آني كتلش إهوية اللي رادو قبيل ديس فهن قف إيسو كرمة جتو حتى إن أدير كي تهي بلوان كسارا يا بيكوس أني قبيل أما شقية وحان أو شقية تيدا قفكو ولالك إلا أه أو إيوال عشان عيو وحان كربا إنو إلي جيستو وحقيق دا يوحاني كهلايو إن وحواي مركا أدي سومالي تاي وإن أوقبتا دادك سوماليات إيه كورة فاتسان أنغولا إيه لابا لابا بقل سدح سدح بقل قف كوحيران حبسيضا وإن أوقبتا شخصي سوماليات إيه كوحيران صوت لقود لاي صوت أفريكا وإن أديق أوقبتا شخصي ولالكا ودنيقا مركا لقو حد قد بايو عواني هردد كاكا عوانا تيهين ولغيني أليهن هرمر مقاريسان هدا قبيالتكو دقميسان أنيقا قبيلكا آن كتلشي وهوية وحانكا أها قبر مرسدان هنا أهي والله أو بالله أو تالله هدو مدحوين فرماجة لهو قبيلكا هلا دافو قبيالت دميشا سيكون دميسان أفكيس كما هايو ومدحوين هيني دالكا سوماليا أناقا دوراني قبيلة بدناقو أها دوراني هاوية إي داراد ما دوران ما جارتاني مريحا ما دوران هدا اسمق ليسين واي لولكي واق لولكي هويو قبر دي لدانا هالليسن وقبر سوماليات ما هي فهانتين قبر هلقن كي سومالينا قبر أكو جرتي حاوتاكا ليرادا ما فهمتين هنكينا هدا فقبل كأكون شهين هدا فهنكينا أنا وإني سو وضف في رصدي نقول بوحان قد فوس بوجيسا وان فيري أنت داهر على سو عرض سو من ورر قبل قبل كأجا محوي هاي قبيل وكسر لسان هاي أنت كي ماذا أنا مقدشة كي ماذا أنا isbeddel doona doona yani qabiil walba soo dhaweysana yani hawii idaarad ka gudub hankaag hadhaaf hawii idaarad hankaag hadhaaf majerteen imarihan hankaag hadhaaf hawii oo is heesto oo habar gidir iyo abgaal iyo mursade iyo shiqaal iyo kulligood isku heesto iyo baadacdeeyo walaalayaal ilaahay subhanahu wa ta'ala hada taqaanan oo diinta islaam taqaanan dhalinyarada Soomaaliyeed qarax lagu hayaa laga dhaafo ciyaal say wallahi dhaqan bedelka lagu hayaa laga daayo xabsiyada ku jiraan hada dad tihiin xabsiyada ku jiraan ciyaalka Yurub joogo hooyooyinkoodan ayagoo waashay online idin soo galaan Facebook ee idin kala sheekeystaan qalbigeeda ma fadhiyo hooyada Soomaaliyeed may maqleysin hooyada Soomaaliyeed ee badan kooda Facebook soo galaan ee fadhiyo ee ilmahoodii u koray qalbigoodii iyo haamigay lahaayeen ma haystaan haduu cunugeeda lacala jaamic u noqdo oo uga badbaado inuu xabsi galo ama uu daroog dinar noqdo hooyada Soomaaliyeed waxa qabsaday siyaasi Soomaaliyeed oo aan kala jecleen dhalinyarada Soomaaliyeed baab eeda
dowladahan reer galbeedka waxaan haysanaa silence dadka ah abukaatiyaal u doodo, laakiin dalkeenna hooyo kuma haysano, dalkeenna hooyo kuma haysano. Qurbaha baaba aan ku nahay, qurbaha baaba aan ku nahay madaxweyne farmaajo ninkii bedeli lahaa inuu yahay anaga u haysanaa. Ilaahay ha nooga dhigo, waa ku hanweynahay. Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo. Hayi raacaa tihiin, saa u badan tihiin, hadalkii lagu hadlo aa raacdaan, laakiin ma fiirisaan qofkaa muxuu yahay, ma geesiba, ma qof dadnimo labaa, ma qof la walaashan karabaa, ma qof maxaytoolo ne beritoolo ka guban karo xumaanta Soomaaliya miya, ma jaajuus baa idinku dhex jiro, ma amxaaraa idin haysato, yaa dalkaa ka taliyo, maxaa colaada u keene, ma ku fikirtaan? Sidee qurbi joog ku badbaadi kartaa? Ilaan wiilkoodii iyo gabadhoodii madaxweyne kama naqanayaan qurbahan ay martidu ku yihiin oo aniga ugu horeeyo. Baasaboorka wuxuu ii sheegay malaha. Dhalashadii labaadan ka haystaa waddankan Holland, laakiin madaxweyne farmaajo dhalashada labaad siduu uga haysto waddamada ajaanibta, aan anigan dhalashada uga haystaa waddamadan kale. Waddankan aan joogo oon ku noolahay, am sorry, qoraalkiina fiirinayaa inaan fiirinina ku jirtaa maxaldhahaye aniga hadalkay ku jiraa wanaageyga iyo wadnaheyga wuxuu ii sheegay idiin sheegayaa aniga oo ah beesha hawiye